ciidamada kala duwan ee gobolka awdal ayaa waxay maanta gudaha magaalada Buurama ku soo bandhigeen dhoolatus ay ugu diyaar garoobayaan xuska munaasibadda 18 May. ciidamadani oo isugu jira ciidamada asluubta booliiska iyo militariga ayaa waxay dhoolatuskani ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Buurama, waxaana dhoolatuskani ay maanta sameynayeen ciidamadu ka warbixiyay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka awdal sare Axmed Maxamed Guutaale. Maalmahanba waxaanu wadnay u diyaar garowga 18 May ayaanu baryahanba wadnay ciidanahan. Marka ilaa imika bilowgii bishanba hawshaasaanu wadnay, hawshaasaanu ku jiray ciidanka booliisku sidiisaba guud ahaan horta wuxuu ka shaqeeyaa, waa nabadgelyada wuxuu u xil saaran yahay, waana ilaalinta nafta iyo maalka, ilaaliyaha nafta iyo maalka. Waxa weeyaan iyadoo taasi jirto hawshoodii booliisnimo ama amniga magaalada saldhigyadii hadday tahay hadday rugihii tahay, iyagoo hawshoodii ku xadfan oo hawshoodii haysta, haddana waxaanu dhinaca kale ka wadnay u diyaar garowga 18 May oo ah sanadkan ay noqonaysaa filayo sanad guuradii 28-aad bay noqonaysaa. Waan u maleynayaa tan inagu soo aadanay ee imika maalmaha koobani ay ka harsan yihiin maalin booliiska qoran runtii may ahayne cidda diyaar garoobaysay, waa ciidanka booliiska gobolka, muxuu ahaa ciidanka asluubta gobolka, ciidanka militariga jiidan, oo markaa halkaasaanu si aanu bilisu sii yara qiyaasno hawshaasaanu maanta ku jiray. Waxaanaan idinla socodsiinayaa ama aan idin sheegaya in gobolkani awdal uu yahay gobol nabadgelyo. Xagga nabadgelyada waa gobol aad iyo aad ugu wanaagsan runtii. Bulshoweynta reer awdal hadday tahay Salaadiin, Waxgarad, Cuqaal, aqoonyahan, dhammaanba mujtamaca ku nool gobolkan awdal mahad ballaaran baanu anagu soo jeedeynay haddaanu nahay ciidanka booliiska. Siiba aan ahay odaygii booliiska gobolka, halkan odayga booliiska gobolka mas-uulka ka ahaa. Runtii haddaanay nala shaqeynayn oo aanay bulshadu nala shaqeynayn, walaalay waxaanu qaban karnayn hawshan aanu hayno ee qaranka u hayno mujtamacana aanu hayno, waxba kamaanaan qaban karayn haddaanay iyaguna garab taagan oo ay nala shaqeynayn. Waxaanan leeyahay dadweynahan gobolka, mujtamacan gobolka degan ee karaamada leh, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku codsanayaa in nabadgelyadooda ay ilaashadaan oo aynu arrintaa hareeraha la iska taago. Runtii dad badan oo leh muxuu ahaa waxbaa dhacayo waxbaa oo waxaan buurnayn dee noosoo sheegsheegaya waa jiraan, laakiin anigu ma qabo arrintaas, runtii ma qabo. Kulley ciidankana meeshay meel kasta oo ay joogaan. Intaasi kadibna taliyuhu waxa uu taxsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka gooriyoodeen laba sargaal oo dhowaan lagu dilay deegaane ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraya dhammaan qaranka jamhuuriyadda. Horena runtii waanu tacsiyadeeyey inay baxdayeen Kalimooji, dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ka baxeen labadii sargaal ee dhowaan ku dhintay lagu dilay jiida maxaan ku dhahdaaye Yagoori, iyagoo hawshoodii ku jira, iyagoo shaqadoodii qaranka haysta. Nimankaas ay fal aan qurux badnayn baa halkaa ka dhacay. Kolley hawshiina dowladdu dee gacantay saarto, gaar ahaanna waxay ugu dhacay dhibkaas, gaar ahaanna wuxuu ugu dhacay gobolkan awdal buu gaar ahaanna ugu dhacay, waayo labada sarkaal baa kasoo jeeday gobolkan oo halkanay ka dhasheen. Marka dhibka intaa leeg marka loo eego, haddana runtii gobolku uu degan